wararka dibadda ee daawadayaal aan idin haynana waxaa ka mid ah waddanka afghanistan qaraax ismiidaamin ah waxaa ku geeriyooday ilaa iyo 36 qof halka tirada intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen goob ay ku sugnayeen ciidamada dawladda afghanistan ayaa qof nafti huura isku qarxiyay waxaana qaraaxaasi ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ugu yaraan sida la shaaciyay waxaa ku dhintay weerarka ismiidaaminta 36 qof halka tira intaasi ka badan ay ku dhaawacmeen kuwaasi oo gaaraya 65 qof dawladda afghanistan ayaa waxay sheegtay in weerarkan uu ka dhacay degmada jalalabad ee ku taala gobolka nangahar weerarka ismiidaaminta ayaa waxaa mas-uuliyadiisa sheegtay kooxda la magacbaxday dowladda islaamiga ee ISIS dhanka kale kooxda taalibaan oo ka dagaalanta waddanka afghanistan ayaa weerareedeeda hakisay inta lagu guda jiray maalmaha ciidda